السلام عليكم كسر وادا صاحب يال واربحين قارة وان كو ايجي دونو حالة ابارتا اي قارة يورو قارة يورو waxay la kulmaysaa abaarta ugu xumeed muddo 500 oo sano ah iyadoo xaaladaha kulul ee qalalan ay sii horinayaan dabka dhulka turka ah hoos u dhaca wax soo saarka dalagga iyo dhimista korontada sida lagu sheegay falaqeyn hor dhaca oo ay sameysay xarunta cilmi baarista wada jirka ee midowga Yurub warbixintan oo ay soo saartay hay'adda la socodka abaaraha Yurub ayaa lagu sheegay in 470 Yurub ay ku jirto xaalad digniin ah iyadoo si cad u yaraatay qoyaanka ciidda 17 qaarada ayaa ku jirta xaalad feejignaan ah taas oo saameyn ku yeelan karta dhirta heerkulka sare ee Yurub ee xagaagan waxaa hakad geliyay ama markaas uu hakad geliyay is-socodkii gaadiidka waxaana barakacay kumanaan qof waxa uu sababay dhimashada 400 qof oo kulaylka dartii u dhintay. Kulaylka ayaa sidoo kale sii xumeeyay dabka dhulka durka ee qaarada, kaas oo si aad ah u baabi'iyay sanadihii u dambeeyay. Isku dhafka abaaraha ba'an iyo kulaylka ayaa abuuray walaac aan horey loo arag oo ku saabsan heerka biyaha ee qaarada Yurub guud ahaan. Gudoomiyaha hal abuurka Yurub Marie Gabriel ayaa ku sheegtay hadal ay soo saartay. Waxaan hadda aragnaa xilli uu dabka kacayo durka si aan macquul ahayn oo ka sarreysa celceliska saxda ee temperature-ka. Waxuuna saameyn ba'an ku yeelan karaa dalagyada baxaya ayay tiri. Abaarta webiga Danube River ee waddanka Serbia. Heerarka biyaha hooseeya ee webiga Danube ayaa muujinaya soo bixitaanka maraakiibtii dagaalka Jarmalka ee burburkii dagaalkii labaad ee adduunka. Markab dagaal oo Jarmal ah ayaa lagu arkay webiga Danube ee waddanka Serbia Agosto 18. Maadaama biyaha webiga ay yaraadeen waxaa soo baxay waxyaabo 400 sano kasoo wareegtay sida dhismooyin iyo haraadiga hubkii dagaalka. Gobolka galbeedka Yurub ee badda Mediterranean-ka sidoo kale waxay u badan tahay inay arki doonaan xaaladaha kulayl marka loo eego xaaladaha caadiga ilaa bisha November ayaa lagu sheegay sidoo kale warbixinta. Isbeddelka cimiladu waxay ka dhigan tahay kulayl sare iyo abaaro aad u daran oo baahsan. Heerkulka habeenka ee hooseeya ee sida caadiga bixiya isku dheelitiranka muhiimka ee maalmaha kulul ayaa luminaya marka meeruhu aad u kululaado. Cadaadiska biyaha iyo kulaylka waxay hoos u dhigaan wax soo saarka dalagga Yurub ee sanadan 2022 iyadoo saadaasha dalagyada galleyda soobeenka iyo gabbaldayaha la filayo inay 16% ka hooseeyaan celceliska 5 sano ee la soo dhaafay. Roob la'aanta ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay qulqulka biyaha webiyada ee guud ahaan Yurub. Mugga biyaha ee lumay ayaa dhibaato ku reebtay waaxda tamarta ee abuuritaanka tamarta biyaha iyo nidaamyada qaboojiya dhirta. Qatarta abaarta ayaa sii kordhisa gaar ahaan wadamada Belgium, Faransa, Germany, Hungary, Italy, boqortooyada UK iyo waddanka Spain ee qaarada Yurub.